السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا ونكسنا خياري ميل البا دكتور كوسود واده وركي قدم بيجي أحد كلاس عطان شبكة دور باهين تعرب سي نيوز قد بدأ هو وين أحد قد وندون تان وركي يجا وح كمدة وحدود كتاعن تهاي شرعي لبض كوسيدي يتبان كي أي أنسحيين قلها برلمان كاي سومالي لان سلام ركانا وصحيحي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي قد بدأ كلا أحد وندون تان وح كمدة نغنى weerarkii ay al shabaab ku qaadeen hotel Hayat ee magaalada Muqdisho oo la soo afjiray iyo sidoo kale qaramada midoobay midowga Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka oo cambaariyay weerarkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daawan doontaan weerarkayaga aan ku bilaabay koox ka tirsan culimada Soomaaliland ayaa ka dambeeyay isku day lagu doonayo in lagu badbaadiyo xeer hoosaad ka dhanaa xad gudubida galmada oo la ansixiyay 2018kii laguna beddelo nuqul ilaalinaya kuwa kufsiga ah halkii ay ka badbaadin lahaayeen kuwa badbaadaya oo ogolaanaya guurka caruurta bishii Agoosto 2018kii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saxiixay sharciga kufsiga iyo xad gudubida galmada ee Soomaaliland sharcigan cusub ayaa ah kii ugu horeeyay ee noociisa oo loogu danleeyahay in lagu dhimo kufsiga iyo sidoo kale tacadida ka dhanka jinsiga oo la sheegay in ay soo badanayeen sanadihii u dambeeyay hay'adaha xuquuqul insaanka Soomaaliland iyo beesha caalamka waxay ku tilmaameen mid guul weyn u ah madaxweynaha Soomaaliland iyo dhaxalka uu ka tagay waqtigaas oo uu xilka hayay wax ka yar sanad laakiin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si degdeg ah u bedelay dhaxalkan taasina waxay keentay in kuwii ka badbaaday tacadiyada galmada ay hadda ku jiraan Muqdisho sharci ah badbaadiyashu waxay wali ku tiirsan yihiin xeerka ay qaabto Soomaaliya Soomaaliland waxay ka go'day Soomaaliya 31 sano ka hor waxana ay u shaqeysaa sidii dal madax banaan oo leh dawlad u gaar ah iyo sharci ay ku heshiyeen balse wali caalamku ayaa waxay ku tirinayaan inay ka tirsan tahay Soomaaliya laakiin taas way diideen muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waana dal ka nabadgelyo wanaagsan Soomaaliya xeerka ay qaabto Soomaaliyeed waa mid aan la jaqaadi karaynin noocyada dambiyada galmada dhexdiira ee maanta dhacaya iyo sidoo kale xaaladaha lagu galo tusaale ahaan ma qabto xad gudubkan online-ka ama rabshadaha lamaanaha tani waxay ahayd dhiirigelinta qorista sharcigan 2018kii ku dhawaad isla markii uu saxiixay sharcigan 2018kii madaxweynaha Soomaaliland waxa uu la kulmay dhaliilo ugu yimid qaar ka mid ah culimada dalka iyagoo ku andacoonaya in sharcigan cusub uu ka hor imaanayo shariicada Islaamka isla markaana uu ogolaaday in dib u eegis ay ku sameeyaan kadib waxa uu dib ugu celiyay golaha shacabka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka oo sanadkii 2020kii ka soo gudbiyay nuqulkii dib u habeyntii lagu sameeyay iyadoo hadda ay u fadhiyaan in ay ansixiyaan aqalka sare oo uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeen habka loo maray dib u eegista sharciga ayaa ahaa mid aan sharci ahayn waxay ahayd in dadka ka soo horjeeda ay dacweeyaan ama ay dacwada ay ka gudbiyaan maxkamadda dastuuriga oo go'aan ka gaarta arrintan sharciga ma ahan madaxweynaha doorka madaxweynaha sida uu dhigayo dastuurka Soomaaliland waa inuu saxiixo xeerka baarlamaanka si uu sharci u noqdo ama uu u diido mar haddii uu horey u saxiixay xeerkii 2018kii ayaan sixiyeen labada aqal ee baarlamaanka ma ahayn in dib loogu noqdo oo dib loo eego kadibna dib loogu soo celiyo baarlamaanka waxaa ka sii walwalsan dib oogistan ay sameeyeen hogaamiyaal diimeed waxayna si aad ah ay waxa dideysaa cadaaladda kuwa ka badbaaday kufsiga iyo sidoo kale dambiyada kale galmada la xiriira waxaa loogu yeeraa sharciga kufsiga zinada ama dambiyada kale ee la xiriira nuuc dib loogu eegay waxa uu badbaadinayaa kufsiga iyo sidoo kale sinada iyadoo lagu calaamadeeyay sina qasaba maskax kasta oo cadaalad leh farqiga u dhexeeya galmada ka baxsan guurka iyo kufsiga way caddahay haddana sharcigan dib loo eegay waxa uu dhigayaa in kuwa kufsiga ay muteesan doonaan ciqaabta ay u jeedisay zinada ee shariicada Islaamka waxa intaa dheer kufsiga oo si qaldan loogu sheego nuuc ka mid ah zinada ayaa siyaadkaanisa dibniyaasha in ay soo sheegaan badbaadiyashu waxay ku adag tahay in ay soo baxaan cabsi ay ka qabaan in ay si qaldan ay ugu lug yeeshaan zinada wax ka beddelka waxa uu
sidoo kale ogolaanaya kufsiga in ay bixiyaan lacag dhiga ama ay afiyaan qoyska dhibanayaasha hadii ay dhacdo in dhibanaha uu geysto dil ama kufsi ama uu dhinto dhaawacyadii ka soo gaaray weerarka. Dhaqanahan xubnaha qabaailka ayaa gacan ka geysanaya ganaxyadan oo kale, sidaa daraaddeed qofka kufsiga geystay si gaar ah culays uma saarayo. Tani waxay dhiirigelinaysaa kufsiga loo geysanayo dumarka. Waxaa intaa dheer, sharciyan dib loo ogay waxa uu ku guuldareystay in uu wax ka qabto noocyo badan oo tacadiyada ka dhanka haweenka, oo ay ku jiraan kuwa ka dhaca goobaha shaqada iyo goobaha waxbarashada. Way adag tahay in la doorto qaybta ugu xun ee dib u eegista, laakiin qodobka 22-aad ayaa ah taranka ugu sarreeya, waxayna ka ilaalinaysaa qaybo ka mid ah shaqsiyaadka eedeysan in la xiro ilaa maxkamaddu ay ku hesho dambi. Waxay qeexaysaa in haddii eedeysanaha lagu cadeeyo dambigiisa aan la xiri karin haddii uu yahay qof wanaagsan oo sumcad wanaagsan ku leh bulshada dhexdeeda. Si kastaba haatee, waxay ku guuldareysatay inay qeexdo waxa uu yahay qofkaasi. Tani miyay ku jiraan shaqsiyaadka awoodda leh oo ganacsi ku jira, kuwa dadka quraanka bara ee macallimiinta, iyo kuwa dowladda u shaqeeya? Qofka soo lagu eedeynayo kufsi waxa uu malaynayaa in uu ka fogaan karo in la xiro, isagoo sheeganaya inuu yahay qof wanaagsan. Waxay markaasi ay xor u noqon karaan inay cabsi geliyaan dhibanaha ama ay burburiyaan goobta dembiga sida ay doonayaan ka hor inta aysan maxkamaddu ku cadeynin dembiyada. Guurka qasabka ah ee dadka naafada ah iyo guurka caruurta waa la ogol yahay sharcigan, inkastoo ay labaduba si cad ay u mamnuuceen shariicada Islaamka iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqulisaanka sida heshiiska xuquuqda caruurta iyo heshiiska ciribtirka dhammaan noocyada takoorka dumarka. Qodobka 12-aad ee xeerka dib u eegista lagu sameeyey farqadiisa 3-aad waxa uu dhigayaa sidan: haddii mas-uulku uu arko in guurku aydan ugu jirto ilmaha aan qaangaarin ama gabadha dhimarka ka bugta, shariicadu waxay u ogolaatay in ay guursato ama uu nikax dhaco iyadoo aan ogolaasho laga dalban ilmaha yar ama haweeneyda dhimarka ka jiran. Hadda way caddahay in Soomaaliland aynu ku wanaagsanayn dumarka. Kufsiga iyo sidoo kale dambiyada galmada ayaa si aan xad lahayn u saameeya haweenka iyo sidoo kale gabdhaha, laakiin sharciga loogu talagalay in lagu ilaaliyo ayaa dib loo eegay si ka baxsan aqoonsiga ragga xilalka awoodda leh. Dumar badan oo reer Soomaaliland waa dad aqoon leh, balse bulshadeena ku abtirsanayd waxa ay ka mamnuucday in ay ka qayb galaan siyaasadda iyo minadaha xirfadda, mana helaan kaalmo bulsho iyo sidoo kale dhiirigelin la mid ah tan ragga. Shakilaan haddii haweenku ay heli lahaayeen fursado badan oo hogaamineed, sharcigan oo kale, sharciga kufsiga iyo sidoo kale dambiyada galmada ee dib loo eegay, si adag ayaa loogu hortagi lahaa. Ugu dambeyntii, dowlado iyo qaar ka mid ah ururada caalamiga ah ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii khasaaraha badan dhaliyay badan qaatay qaramada midoobay. Ururka midooda Afrika, dowladaha Mareykanka, Turkiga, UK iyo sidoo kale Norway ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkan. Way ahaatan dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in gabi ahaanba la soo afjaray. Sida uu sheegay xogeyaha guud ee qaramada midoobay, weerarkan ayaa ah mid laga naxo, wuxuuna tilmaamay in uu xanuunka ula qeybsanayo ehelada iyo dadkoodii ku dhintay weerarkaasi. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay waxa uu si xoogan ugu cambaareynayaa weerarka argagixisnimo ee ka dhacay Hayaat Hotel ee magaalada Muqdisho, kaas oo bilowday 19-kii Agoosto. Waxa aan murugada la qeybsanayaa qoysaska dhibanayaasha iyo dowladda federaalka. Qaramada midoobay waxay garab taagan tahay dadka dhaawacmay, caafimaad degdeg ayaan u rajeynaynaa, ayuu yiri Afayeen u hadlay xogeyaha guud ee qaramada midoobay. Ururka midooda Afrika ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inuu rajeynayo dowladda iyo sidoo kale shacabiga Soomaaliyeed soo kabasho degdeg ah. Sidoo kale midooda Afrika ayaa ku booriyay ciidamada dowladda Soomaaliya in ay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka midooda Afrika ee ADMIS waxa uu cambaareynayaa weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Hayaat. Ciidamada federaalka waxaan rajeynayaa inay sii wadaan dagaalka ka dhanka argagixisada si loo lab qaboojiyo ehelka dadkoodu dhibaatadu ay ka soo gaareen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka midooda Afrika ee ADMIS. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay weerarkan, waxaana safaaraddu ay tiri Mareykanka waxa uu si xoogan u cambaareynayaa weerarka argagixiso ee ka dhacay
magaalada muqdisho gaar ahaan hotel xayaad bukaanada dhaawacmay waxaan aan u rajaynayaa caafimaad taama murugada waxaan la qaybsanaynaa dadka ehladooda ku dhintay weerarkan waxa aan garab taaganahay soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkan safaaradda mareykanka kasoo baxay waxaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hadlay weerarkii hotel xayaad ee saacadaha badan qaatay turkiga uk iyo norway oo iyaguna cambaareeyey weerarka al-shabaab ay ku qaaday hotelkaasi si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa maanta degan inkastoo weli ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin hotel xayaad ee magaalada muqdisho ku soo dhowaada shirkadda bordery mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha dhammaantiin waynu dareennay kor ukaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub shirkadda bordery mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda bilaabmayana bisha 7-aad 2022-ka shirkadda bordery mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka gaar ahaan sarreenka haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda bordery mills soo maalgashatid maanta ka faa'iidayso waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh oo suuq leh oo tayo loo bogay iyo maamul hufan